weli waxaa lagu jiraa dabaaldega iyo xuska sanad guurada 2017-aad ee 18-ka May. Shacabiga Soomaaliland meel kasta oo ay dacallada dunida ay kaga sugan yihiin, maalintaasi qaranimada Soomaaliland waxa ay u dabaaldegayaan qof walbaaba halkuu joogo. Aynu u kacno xagga iyo dalka UK, gaar ahaana magaalada Coventry, waxaa khadka ku jira oo si toosa waqtigan ugu jira khadka Cabdirasaaq Ibraahin Maxamed, guddoomiyaha jaaliyaddaasi Soomaaliland ee halkaasi, islamarkaana waqtiyo badan ka shaqaynayay arrimaha cutiraafraadinta, islamarkaana maalmihii u dambeeyey iyo xafladii saacadihii u dambeeyey lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi goobjoog u ahaa ee lagu xusayay 18-ka May. Cabdirasaaq, may maqashaa? Si fiican baa ku maqla. Balaad ku soo dhawow studio-ga Bulsha TV iyo balaad waxaad nooga warantaa sidii aad u xusteen maalinta qaranimada Soomaaliland 18-ka May iyo dalkaasi UK, gaar ahaan magaalada aad joogto oo aad ku qabateen xaflado kala duwan. Bulsho, marka ugu horreysa waan idin mahadnaqayaa, waan idin salaamayaa dhammaan reer Soomaalilandna, dhammaantood waan salaamayaa meel ay joogaanba, madaxiyo Minjo meel kasta ay joogaanba. Run ahaantii haddaan halkaa ku saxo, magaalada Coventry waxay ka mid tahay West Midland oo caasimadeedu tahay magaalada Birmingham. Marka bacdamaa uu wafdi imanayay uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo safaaraddii Soomaaliland, waxaanu garanay in halkaa la isugu wada tago. Marka taasaanu ka qayb galay Birmingham oo xalayta ka dhacday maxay tahay magaalada Birmingham, runtiina xaflad aad u weyn oo aad u farxad leh ahayd. Marka deesta aad sheegtay dabaaldega loo dabaaldegayo sanad guuradii 2017-aad ee madax banaanida ama lasoo noqoshada madax banaanida Soomaaliland, meelba waa lagu qabtay. Tani imkana runtii mid xiise gaaray lahayd, waayo dhowr sannadood ama ayaa jirta oo aynaan qabanin oo COVID-19-ka daraaddeed. Marka waqti fiican bay kusoo dhigantay. Marka runtii yacni si ma garanaysa aan caadi ahayn oo ma garanaysa ayaa la yaab leh, waa meel walba looga qabtay oo farxaddu ay meel walba isqabsatay. Annaguna dadkaasaan ka mid ahayn, haddaan dadka dibada nahayna, si gaara baan anagu farxad gaara baa ma garanaysa iyo xiise gaaraan u haynaa arrimaha Soomaaliland iyo ma garanaysa damaashaadkeeda iyo wanaageeda iyo ma garanaysa intaba waanu haynaa. Marka magaalada Birmingham ba marka lagu qabtay, saan kuu sheegay, dad badan baa kasoo qayb galay, hadallo badan baa halkaa laga jeediyey. Runtiina laba xafladood baydo mid waxa ahayd mid ma garanaysa damaasho oo ciyaar iyo heesa ahayd wixii dambe la qabanayay, midna waxa ahayd meeshii lagaga hadlayay oo dadka odayaashay isugu yimaadeen. Anigu taasaan ka qayb galay. Si fiican bay u dhacday. Taariikhii Soomaaliland iyo May waxay ku fadhido iyo in la ilaaliyo waxaasoo dhan baa la istusay, hadal badan murtile ayaa halkaa laga jeediyey. Guud ahaan runtii waxa ahayd ma garanaysa xaflad aad u wanaagsan bay ahayd oo kamid ah xafladaha meel walba lagu qabtay Soomaaliland ay u damaashaadiis. Cabdirasaaq, kolle waxaad joogtaa dalkaasi UK, xafladihii hore ee Aydin May, tan maxaad ku xasuusataa oo ay idinkaga duwanayd oo aad ku xasuusataa xafladihii aad soo qaban jirteen? Wallaahi xafladihii horta saan sheegay marba yar kala gooyeen iyadoo ay COVID-19 cudurkii uu kala gooyay adduunkaba. Marka tan imka marka xiise gaara loo hayay, run ahaantiina dadaal badanna waa loo galay aqoonsiga. Marka calaamado badan baa muuqday in ma garanaysa dadaalkaas inaynu midhihiisii aynu helayno insha allaahu, oo aynu ma garanaysa sanadka aqoonsigii aynu heli doono, oo sanadkaasoo dowladduna ay halka halkudhigeedu yahay aqoonsi iyo ayatiin. Marka dhammaantoodba waxaan ku shaqayn doonaa runtii halkudhigkaas aynu ku shaqayn doonaa. Ise gaaray u lahayd waqti farxadeed bay ahayd, waqti aynu ma garanaysaa dabkii maama dabkii qabsaday magaalada Hargeysa, suuqa Hargeysa u ahayn, aynu si fiican uga ma garanaysaa aynu uga gurmanay oo halkaa aynu ka muujinay Soomaaliland cududeeda iyo iskaashigeeda iyo jacaylkeeda, oo aynu taasi ay muujinayso inaynu dhibaato kasaba aynu dad ma garanaysa ka gudbi karanahay. Dabeetana farxaddan aynu oga dambeysay run ahaantii, dee waanu daawanaynay oo ma garanaysa warbaahintu way noo soo diday in Soomaaliland caasimadda si fiican looga dabaaldegay, halkaa laga muujiyey ciidamada qalabka sida iyo dadweynuhuba ay halkaa kusoo bandhigeen, maxay ahaytay tuulooyinka, magaalooyinka, meel kastaba Soomaaliland raba in calaamada Soomaaliland ka loo leeyahay.
hadal loo yaabo adduunka dhan waa in hoos soo jiitay runtii ahay dadka dibadda saasay uga qayb galeen dadka UK waa meelaha ay ugu badan yihiin jaalada Soomaaliland marka magaalo kasta oo ay dalka UK waa lagu qabtay inkastoo ay qaarkood waqtiga maalinta meelaha saaxadda iyo sabtida lagu beegay qaarina maalintii baa ay ku beegeen koox suurtooday marka runtii caam ahaan waxa ay magaraysaa farxad aad u weyn bay insha Allah ilaahay inagu gaarsiiyo maskaxdaba loo wada jeediyo insha Allah ana sanadka dambe waxaan aad ugu rajo qabnaa inagoo leena aqoonsaday in markaa u dabaaldegno mid ka sii weyn dabaaldega markaa waan dhamaantiin waan inta kooda faraxsanahay waaye Cabdirasaaq in sanad guuradan 2018 ka May maalinta qaranimada Soomaaliland meel kasta oo uu ka socdo xuska iyo isku soo baxaya dabaaldegu shucuurta dadku ma ahayn tu la soo koobi karayo oo aad bay dadku dareenkoodu ay ku soo jiidanayeen isla markaana aad u arkaysay siyaabaha ay isku soo xardheen astaamaha qaranka iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee tawxiid kale magaaladaasi aad joogteen aad ku qabteen xafladdaasi een dareenka dadku siduu aha wallahi dareenka dadku si aad sheegtay mid la maleyn kara ma aha mid la mid ah buu aha dadku aad bay wada faraxsanaayeen calankii baa la wada sitay waa heesiyadii baa la qaadayay waxa laga sheekeynayay qiimaha ay ku fadhido 18ka May waxa dhashay oo la tilmaamay inuu halgankii dheera ee qadhaadha ay soo maray inuu midhiisii yahay markaa maanta aynu garanaysaa inuu midhiisii guranayno marka in la ilaaliyo oo magaranaysa laga ilaaliyo wixii kunba laga ilaaliyo oo magaranaysa loo halgamo sidii aynu dhameystir lahayn aqoonsiga waxyaabihii la isu sabay ka mid ahayd iskama yiman aydiin May hadii lixdankii aynu hawlyar ku helay gobolnimada aynu ku helay maanta waxaynu ugu joogtaa badhiga marka waxa weeye ciyaay ciyaay ma gali karto marka inta niyada lagu hayo waxyaabihii la isu sabay ka mid ahayd oo magaranaysa halka laga jeediyay gabadha laga jeediyay marka dhamaanteed waynu garanaynaa qiimaha ay ku fadhido marka sida daradeed bay dadku magaranaysa ay ugu dabaaldegayeen iyagoo dalkii maanta uu farxad iyo dhismihii uu hagaagay oo dadkii nabad yihiin oo noloshii soo kacday oo dadkii farxad ku nool yihiin oo laga soo gudbay marxaladii xumeeyda maanta maalin maamulka dabaysa dhaqaali soo fiicnaanayo dadkii ay soo fiicnaanaya taas runtii keentay in aan magaranaysa halgankii loo galay aan isku ahayn ciyaar ee magaranaysa loo halgamayay nolol wanaagsan iyo magaranaysa farxadda maanta aynu haysano ee meel walba isqabsatay runtiina loo baahan yahay inuu magaranaysa intay naga hadhayna aynu dhameystirro oo aynaan magaranaysa waxa ina dibino riixay ay ka fogaano waa inuu yoolkaad magaranaysa kana dambaysta aynu dhamaanteen ba ku shaqeyno waxa kale oo ay muujinaysaa magaranaysa farxadda iyo damaashaadkaasi wuxuu meel walba oo Soomaaliland iyo meel kasta Soomaaliland dadka reer Soomaaliland ay joogaba laga muujiyay waxay muujinaysaa calaamadu tahay afti Soomaaliland inay magaranaysa madaxbannaanida ay la soo noqotay mid dhab tahay in dadka oo dhan uu ka midaysan yahay tahay taasina waxay u jeedinaysaa fariin cidda dadka inaga soo horjeeda ama dadka magaranaysa shaki kaga jiro marka waxaan oran lahaa waxaan halkan soo jeedin lahaa dawladda ay jaarka nahay ee magaranaysa Soomaaliya ugu horeeyso siyaasiyintooda dawladda ay sameysteenba waxaan leenahay waxa loo baahan yahay dhab ku celin si dhab ah u dhaqantaan Soomaaliland magaranaysta in ay ogaataan in aan Soomaaliland taani mar labaad midnimadii ku soo noqonayn idinkuna aadan idin ka shaqeysaan way dadka annagana farxad ay qaataan oo nabadgelyo ku wada noolaano taas oo qoray naga dhaxaysa laakiin midnimo iyo waxaasi meesha may marayso wayna taa ku biyaabtaan waagaag taasi waxaan filayaa in lagu kala wado aanba baxay oo hadal aan ka taagneyn Cabdirasaaq dalkaasi UK aad joogtaan
baarlamaankii iyo wasaaradihii arrimaha dibadda iyo meelihii kale ee fariinta loo gudbinayay ma la xidhiidheen, maadaama aad inta badan aad ka shaqeyso arrimaha cudiraafraadinta? Joogi buu ka shaqeynaya marka, laakiin arrimaha rasmiga waxay noo qaabilsan safaaradda. Marka waxaan warka ku hayaa 23 xildhibaan inuu maanta inoo heega yihiin oo laisku dayayo in la gaadhsiiyo ilaa koorum suurtagelaya in marka laynoo seexo. Marka taasaa laga shaqeynayaa. Marka dadweynaha halkan qurba joogta reer Soomaaliland ee UK ku nool, mid waliba magaaladiisa NBU ku leeyahay, marka taasaan ku shaqeynayna in laga dhaadhiciyo biyada garanaysa magaalo walba jooga, inay garanaysa ay laga dhaadhiciyo inay inagu soo biiraan, dabeetana aynu helo tiro ku filan magaranaysa in baarlamaanka garanaysa loo gudbiyo ay baarlamaanku ay seexaan. Isla markiiba waxaa farxad leh in maanta magaranaysa ilaa 25 xildhibaan oo dee dowladaha hoose inay kasoo baxeen doorashadii dalka UK. Taalafteedu dowr bay ka qaadanaysaa, waayo siyaasadda hoose iyo tasare labada way isku xidhayin. Marka taalafteedu wax weeye waxay inoo soo kordhay oo magaranaysa ajiif maada wax inoo soo kordhay weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa dadaalkan sanadkan inuu magaranaysa loo ballansan yahay in la xoojiyo oo magaranaysa si loo gaadho halka hadafkan. Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Ibraahin Maxamed.